suudaanka waxa ay Soomaalidu u taqaanaa cudur faafi kara oo ay keento bakteeriya lagu magacaabo Mycobacterium librea, waxaana lagu dhahaa luqadda Ingiriiska leprosy. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in ku dhawaad 1567 ruux oo qaba cudurka suudaanka ay joogaan Soomaaliya. Soomaaliya sanadkii 2017 waxaa tiro koob la sameeyay inta qof ee la og yahay ee qabta cudurka. Tirada aan hayno ilaa ay hadda wasaaradda caafimaadka iyo WHO waxa waaye 1576 ruux oo xaaladdaas ku sugan xanuunka. 187 waa caruurta qabta, 93 waa dadka waaweyn ee u naafoobay cudurka. Wasaaradda caafimaadka waxaa ka go'an inay la dagaasho waxyeelada uu geysan karo cudurka iyo wacyigelinta bulshada. Cudurka Soomaalida inta badan waxay dhahaan dadka juudaanka qaba ama faraguro waa dadka cuna oo ilmaha lagu cabsisiya. Taas ma aha wax jira, waa wax runta ka fog. Cudurka naafeyn uu leeyahay, qofka wuxuu awoodaa haddii uu jirado inuu isagoo daawo qaadanaya cudurka laga hortago inuu sii faafo, neerfayaasha uu sii dilo. Waa qof caadi oo bulshada la dhaqmi kara. Waa calool xumo in la yiraahdo dadka lagu takooro dadkay cunayaan ama laga kala cararo oo qofkii xitaa uu awoodi waayo inuu bulshada sideeda kale u dhexgalo. Dadka qaba juudaanku ma aha dadka cuna, sida ay Soomaalidu ka aaminsan tahay una bixiyeen magacyo kala duwan sida waraabe, dadow iyo wixii la mid ah. Waxa magacyadaasi lagu bixiyey xanuunkan ayaa ah mid qofka jirkiisa beddela, waxaana ka soo baxa nabarro waaweyn oo qofka wejiga, sanka iyo afkaba ka dhigi kara wax laga cabsado. Qofka muuqaalkiisu wuu wada bedelmi karaa. Waxaa intaasi sii dheer in faraha uu qofku ka googo'i karo calaacal ama cagaan lahayn faro. Juudaanku waa mid ka mid ah cudurrada ugu waaweyn maanta dunida ay taqaano. Juudaanku waa cudur laga cidhibtiray adduunka badankiisa, inta aan ka ahayn waddamo gooni ah oo ku kala yaala qaaradda Aasiya iyo Afrika. Juudaanku waa cudur halis ah, isla markaasna si sahlan loogu arki karo qofka loona daaweyn karo. Bakteeriyada keenta cudurka juudaanka waxay qaraabo dhow yihiin bakteeriyada keenta cudurka qaaxada, taasoo iyadana lagu magacaabo Mycobacterium TB. Cudurka juudaanka waxa uu ku dhacaa neerfaha, maqaarka, neefmareenka, sanka iyo indhaha. Waxa lagu kala qaadaa calcalyada. Cudurka juudaanka wuxuu maraa heerar kala duwan, marka uu qofka ku dhaco ilaa uu saameyn ku yeesho neerfaha, gacmaha iyo lugaha oo ay googa'aan iyadoo qofka uusan dareemin. Cudurka juudaanka waa la daaweyn karaa, waana laga bogsan karaa. Waxa jira daawooyin la qaato. Guuleed Maxamed Aadan, Sab TV, Hargeysa.